xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa kormeer ku tagay xarumaha wax soo saarka ee degmada Shabeellay. Geesta kale iyaguna waxaa socdaalkani ku weheliyay maamulada labada gobol ee gobolka Jarar iyo gobolka Faafan iyo waliba gudoomiyeyaasha degmooyinkaasi. Waxaana ugu horreyntii warbaahinta socdaalkani uga warbixiyay qayb ka mid ah mas-uuliyiinta isku jira mas-uuliyiinta heer deegaan oo dhan inta iyaguna ka tiro leegihiin guddiyada joogtada ee baarlamaanka. Kormeerku wuxuu ka kala dhacay 11 gobol ee deegaankeenu ku soo aabsan yahay. Hadda gobolka Faafan waxay isugu yimid Jarar iyo Faafan. Waxaan soo kormeeray beeraleyda muxuu ahaayey gobolka Faafan. Maanta waxaan joognaa waa dhagax leh halkani. Waxaan soo booqanay beeraha iyo mashaaricaha iyo siday u socdaan. Kormeerkayga maanta markuu dhamaado laftirkeeda Britoole hadduu lahaydmo waxyaa bilaabmi doona cashiradii ay loo qaban doono muxuu ahaayey hoggaaminta. Cashiro fiican baa u soo socda hadduu la yidhaahdo beeraha iyo horumarka. Anigu horta gobolka Faafan intaasaan ku leekaday, laakiin weli beer meel ay ku taalo ma aanan arag. Beero waaweyn oo aad u fiican baa wallaahi ku yaala oo indhaha u roon. Hadda beertaan joogna intaasoo geela ku jirta, intaasoo loo ah ku jirta. Marka waa wax indhaha u roon. Waxay dad badan oo fursadan helin aanu ka mid ahayn inay soo booqdaan beeraha gobolka Faafan muxuu ahaayey. Waan ka faa'iidaysano maanta waanu aragnay, waan soo noqon doonaa insha Allah hadduu ilaahay idmo. Waxaan wada socda dhammaan hoggaaminta heer gobol ee guddi fulinta gobolka labada gobol ee Faafan iyo Jarar iyo guddi fulinta degmooyinka iyo sidoo kale saddexda afar maamul magaalo magaalada Jijiga iyo qaar ka mid ah iyo Dhagaxbuur iyo hoggaamin heer deegaan oo tababar ugu furmaya laga berito laga bilaabo ilaa giddo shan cisha oo ugu talagalnay hoggaaminta heerarkeeda kala duwan ay qaataan. Waxaa loo soo yeeyay in loo wareego hore hoggaaminta heer deegaan ee golaha dhexe iyo golaha fulinta deegaanka ay soo qaateen. Haddana kii isagoo la mid ah iyo kursooyin lagu qaadanayo heer deegaan tababar ka soo hoggaaminta guud ee xisbiga dimuqraadiga Soomaaliya qaadan doona xisbiga barwaaqo ay qaadanayaan sidoo kale loo dhaadhici doono dhammaan xubnaha. Marka saake qayb ka mid ah tababarka waxaa ka mid ah kormeer lagu sameeyay shaalada horumarineed ee gobolka Faafan, gaar ahaan waxa ay dowladda qabatay iyo waxa shaqsiyaadka qabteen. Dowladdu waxay xoogga saaraysaa in bulshada horumartana cid walba oo deegaanka u dhalatay qurbijoog iyo dadka gudaha joogaba inay ka qabataan horumarka bulshada. Kaliya shaqooyinka dowladda lagu horumari karo, laakiin dowladda siyaasadda iyo istaraatiijiyada lagu horumarin dhigaysaa. Taasoo xisbiga wuxuu ballanqaaday in la dhiirrigeliyo shakhsiyaadka maalgashiga iyo hantiilayaasha u dhashay deegaanka Soomaalida. Runtii hoggaamin aad u fara badan baa halkan socota. Tira ahaan waxay gaadheen 350 xubnood ama qof oo runtii maaragtay ka gobol ahaan aan anagu maaragtay waxaan hoggaaminayno ama aan martigelinayno. Farxad weyn bayna noo tahay in mas-uuliyiinta intaa leeg hoggaaminta intaa leeg ay gobolka soo booqdaan ay arkaan maaragtay wax weyn dhinaca warshadaha dadaalada laga sameeyey, dhinaca beeraha, dhinaca xoolaha, dhammaanna maaragtay wax weyn hoggaamintu waxay ka marakacday amaba ay soo arkeen wax soo saar warshado iyo maaragtay wax weyn xoolaba fursado aad u fara badan oo in la maalgashado mudan bay soo arkeen oo soo jiidanaya cid kasta oo danaynaysa inay maaragtay wax weyn deegaanka ay maalgashato. Ciddii maalgashatana shaqsi ahaanna way uga faa'iidayaan, shaqo abuur bay dadku ka helayaan, wax soo saarka deegaankana maaragtay inaan isku filaan gaadhno ayay naga caawinaysaa. Marka booqashadu saasay ku saabsan tahay. Ujeedkuna waxaa weeyahan tababarkan xisbiga uu ku dhawaaqay ee la qabanhayo ayay maalinkii koowaad u ahayd, maalinka koowaad oo loogu talagalay in lasoo booqdo goobahan hadda aan soo tiriyey. Ujeedkuna waxaa weeyahan in khibrad iyo aqoon iyo lagala soo kordho lagala soo baxo, isla markaana baahilaha ka jira ama dhibaatooyinka jira ama caqabadaha ka jira ay dadkan shacabka hantidoodii geliyay dhulkan haysta in xukuumaduna ay soo aragto, isla markaana wixii lagala qaban karo lagala qabto hadduu Ilaahay yiraahdo. Guud ahaan intaas ahaayeen. Magacayga waxa la yidhaahdaa Nimcaan Daahir, waxaan ka mid ahay mulkiilayaasha shirkaddan Istihab Food and Beverage Industry, gaar ahaan warshadda biyaha ee Mina. Run ahaantii warshaddan waxaa la aasaasay January 2019, wax soo saarkana waxay bilowday bishii March 2021. Muddada aan shaqeyno almost waa sanad iyo waxoogaa bilo ah. Waxa aan soo saarno waa biyo weeyaan, halkii saac waxay soo saartaa 12,000 oo litir, waxayna shaqeysaa 12,000 saacadood, taasoo u dhiganta 264 litir halkii saac.
een dadka guud ee shaqo abuurka ka helay waxa weeyaan waa 150 qof oo isku jira dad national iyo dad local ah een run ahaantii een fursadan waa fursad aanu aragnay hadaanahay ganacsato oo dhalinyar deegaanka u dhalatay fursad een ka banaan deegaanka oo ah in deegaanku iyo dadkuba ay u jeedsadaan dhinaca wax soo saarka een warshadaha ah een sidaana waanu ku bilownay ee socdaalkan maanta ay xukuumadu noogu timid runaahantii ee ahaa socdaal lagu talagalay wax soo saarka beeraha gobolka faafan iyo warshadaha in la soo boqdo ee anaguna kaalinteedii horumarineed madam dalka isbeddel ka dhacay horumarineed iyo mid siyaasadeedba ee aad baan ugu faraxsanahay anagoo dhalinyara shirkada ganacsadayaal ah oo dalag iyo daryeel mashruuc in horumarino ayaa loogu talagalay marka aad wax weey in loo soo xoojiyo degmooyinka waxa halka loo keenay in degmada Shabeelle laga daydo sida fiican ee iskaashatooyinka ka jira degmadu ay xoolina u xireeyeen u manage gareeyeen beeri laftooda sida ay u xireeyeen een waxa weey goobtan waxa laga ceelasha waxa lagu gaaray 4 mitir ilaa 100 mitir waa caadi 20 mitir baad u dheer halkan joognaa dibiyay inta lagu gaariyo marka waxaan ilaahay dhamaan maalgashadayaasha dal iyo dibad meel kasta jooga een inay ka qayb qaataan oo degmada Shabeelle khayraad badan iyo shaqooyin badan ba jira oo laga faa'iideysanayo fursado badan hadaan soo qaataa hadda waxa kamid ee qabaleegan faafan ee joogno ee degmada Shabeelle ee qabaleegan Horahawd qabaleega Wobli dhamaantood waa meelo fursadihii ay ka banaan yihiin ganacsi ee xoolaha dhaqitaankoodu ku fiican beerihiin lagu gaariyo ka ugu dheer 100 mitir baa lagu gaariyo biyaha marka waxaan leenahay ganacsatada inay mataqana ay maadiin oo ay ka faa'iideystaan waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Faafan.